shir looga hadlay kaabayaasha dhaqaalaha ayaa ka furmagarowey waxaana ka soo qayb galay wasiirro dowlaha wasaaradda howlaha guud ee dowlada federaalka iyo wasiirka wasaaradda howlaha guud ee Puntland wariyaheena Cabdiwali Nadaar ayaa warbixintaasi noo haya waxaa maanta magaalada Garoowe laga daafuray shir lagaga hadlay dib u dhiska iyo maalgelinta erboodyada laamiyada magaalooyinka Puntland shirka waxaa hoggaaminayay wasiirro dowlaha wasaaradda howlaha guud iyo dabadejinta dowlada Soomaaliya Ahmed Cabdi Kahin iyo agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo guriyeynta Puntland iyo hay'adda UNPS oo iyaduna maalgelinaysay shirkan ugu horeyn waxaa madasha furay iyo agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo guriyeynta Puntland oo ahayd inaan ka shaqeyno oo aadno iyo inaan hawshan tan ka qayb galno si fiican uga qayb galno meel isla dhigno marka xoogaa waqtigaas ina ka dib dhacay waa idinka raaligelinaynaa waxaa laga yaabaa dowladda federaalka meel bay ku kala duwanahayo subaxii bay soo daahaneen oo waxaa laga yaabaa shaqada goortay war xila howlu waa badan yihiin baa la aadaa waa la kaftawaxyaa laakiin wayna kaga dambeeyeen shaqada marka dambe ina waxaa laga yaabaa labada iyo inaan ka baxno iyo waxaa la arkaa afarta shanta inay ku gaaraaneen shaqada iyo hay-adihii kasoo qaybgalayaasha dhammaantood dhammaantiina waan idin salaamayaa iminkana waxaan ku soo dhoweynayaa anoo idinla soo dhowaada wasiir dowlaha wasaaradda howlaha guud ee dowladda federaalka dhinaca kalena waxaa isaguna ka hadlay ergay ka socday hay-adda UNPS for other emerging states sorry other states in Somalia about how they develop their public works department everyone for all the presentations today and just say that I was very pleased to see how much Puntland has moved forward in developing its ministry of waxa soo afmeeray shirkan wasiirro dowlaha wasaaradda howlaha guud iyo dabadejinta dowlada Soomaaliya Ahmed Cabdi Kahin ee joogtada ah iyo howlaheena aan marba wadaagno iyo sida aan sharakeen iyo howlaha u leenahay kulamada ka kuwan ku xiga ayaan ka keeni doonaa jawaabta iyo hawsha ku haboon insha Allah taas waa iyadana kulanka rajeynaynaa sidoo kale tii dekedahana qorshe iyo iyadana nidaam ay leeyihiin aduhu shaqadoodna waa wada leeyihiin waxna waa kala leeyihiin iyada laftigeeda qorshaha hadda laga leeyahay qayb aan ka nahay waa ogtihiin mashaariic howlaha guud ahaan waxaan ka keenaynaa iyadana meesha hadda qorshihii u dambeeyay uu marayo iyo sida priority-ga u kala leeyihiin waxaan ku kalsoonahay in wax badan masaafada usu jiro ha noqoto baahida ha noqoto siday u jirto lagu dhisi doono insha Allah aad iyo aad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad u mahadcelinayaa runtii sida loogu wada qayb qaatay hawshan berrina waxaa noo dhiman qaybo kale oo aan ku tegi doono goobo noo calaamaysan haddii aanay jirin su-aalo shirku maantay facekiisii koowaad waxaan jeclaa inaan intaas waa Cabdiwali Cabdillaahi Diriye telefishinka caalamiga Somali News magaalada Garoowe